قلبي قلبي يعيس عايز كسين كسين عيال ليه ليه حاسوس وهو حاسوس على بده وحي وحي عذبه عذبه نفتي نفتي مانتي واور لفه وين بمانتي اسكو جريه بيبي ما قلبي يسمى متبالنا تبالنا برنامج شكرا يقول بدل ويا ديار ادينا كومنت قروح بدل لايك ولبقى سبسكرايب يا واي يا اصحابتي انت شلي ايش دعيسي كومنت ايش دعيسي اد بقول ما سنتهين والله دعاء وحويني وهو إلهي خير هذا السيني وحق الله إذا له قرن معي والإلهي خير هذا السيني ودعاء والله دعاء ومهم وع هذا رصيد هو كورونا هلا سعد كي ولي ولي ولو دقيقة مفهمت أوكي ما أنت وحن إليهم ولا شرما بوي يا مصطفى دولار أو تيك توك إشكو هردينيا تيك توك وحكة تاجن معناها لباس مبكو أتكلم دونا أسبوعان رماد كيس الله بدأت ميد بقوات كان دورة مصطفى الدولار إيش شرم بوي حتى عندها إيو وارس نصه على وارس فهمي أنا واحد بدل إذا كده بجين دورة بس مر كهري بل هيستا أما الله بدل هيسود إسبور برنيج عن كل سمين إيو عن واحد إذا تشو إذا كده بجيو هيست كوباد وقلبي جاهز كسين عيال ده إيو لبا مصطفى الدولار قلبي جاهز كسين عيال ده حصوص هست طلبات يدنو تيك توك جال إن جد أت أو السعودي وبيبي ما إصلا دبع لنا أو مقال كذي وفي شيال كحال صوص هار أيضنا. تبي ما دبع لنا بتجوي ما كقادرنا عو ما إصلا ولا. ما بده هي صوت بل بام مقال وفي شيال ودق دق على لوس السمي وفنانين توقف فهمين ما دام الله بده جال إن جد هستا أي أفركن يصدحكن كلام ريان قول إيش هي حتى وإيش فهمين من هرنعي ومقارب في الشياكة سوقلي ومصطفى الدولار شرم بوين هست أيضو رئيسي أبو سوقلي تيك توك إلوغ أود بضر ومركو أركي ومقال أسو سمي إسبر برنك كلا سارد جالن جيدو دي وحيا على فربضن بمان سلافيرين دونا سي أوف سي بروفيشنال عمركا برسبر برنك إن هو سنينيا من داما لبدا هي صوت بقى عن متقا أنا أسكو قربوضيو مرنا مصطفى دولار بقى انت قلنا انه مرنا شرم بوي مركا هوريرين ترتيب نولا سعرا جانقاد واي هاي مصطفى دولار وحيالها اللي يسوي علامدي ايه اللي يابكا وحا كمدا هيستا وحي كسو آدي وليكي جعيلك اواشي ايه مددن شوشيال ميديا لهذا الهي برامش كيسو او صوئف بحي ايه قلبي جاس كسين عيال ده ايه هيستي او صوب بحي وحي اخايا اللي بقى الرموت او اسكو سو آدمي او اللي يابكو ذي العجسو ذلها dad badan oo luqadaas fahmi doona iyo fanaaniin kale oo cadaan ah inuu barnaamij kan ku sii talaali doono u sii gudbi doono Mustafa Dollar gabdhaha Soomaalida oo dhan haday yihiin 10 milyan haday yihiin 7 milyan 2 milyan oo kamid asagay jecelayeen sabab ma taqaana macnaha xalaaca la fajibis baby sidaan maxaa ka wadaa leh waa gabdhaha ilinta maba cishin karaan ba hadda commentiga barnaamijka ma taabanaysa commentiga dhan waa sticker oo ina fiiri dadka gabdhahaas oo dhan waa taageer Mustafa Dollar oo waa awaysiyada qaar hata gunde naftana cabashada u diidide sharma boy heestiisa sidii caadada ahayd waxay ka qaraxday laba meelood waa qaybta baby isla dabaalana oo dad gooni ahay amirteen oo tiktok iyadana qaab waali ah uga socota iyo waliba sidoo kale qaybtan abaya horta labiskaaga aan weydile istalka socodkaaga tiktok gilgile hablaha iniga Mustafa Dollar markiis ugu horeeyay oo heesa saas oo kale oo dareen ah oo soo saaray ma aha heblo waa la guursadaya iyadana sidoo kale social media qaabkaasi u qastay oo u gariirisay oo u gilgishay waxaan is dhigi karnaa waa boqorka emotionalka macna the king of emotional macna heesa emotionalka ah ninkan aniga waa oga haray sharma boy sidii aan ku naqaanay badanaa ma sameeyay jirin intuu hees awliya soo saara ama dhageysi ah
in uu haddana muuqaalkeedii ka daba keeno. Laakiin waxaan is dhihi karnaa markaan odaygu waa shaqo tag waaye, gaalangi adigu ku jiraa, rag iska dhicisu ku jiraa, waana arki doonaa labada heesood heestii hitkareysa ee TikTok sida waalida u qabsata asbuucan. aan idin dejiyo marka banooniga aan idin dejiyo waa wareerteen oo idin jeeday waa yahay labada heesood muuqaalkooda wuxuu ahaa another level. Mustafa Dollar badanaa muuqaalkiisa waxaa ku jirta macnaha drama ama jilitaan oo wixii adiga heesta dhageysanaya ficilkii iyo muuqaalkiina lagugu dareensiinayo oo jilitaan baa ku jira, macnaha qayb acting ah oo sida riwaayad oo kale ah inay ku dhex jirtaan moodaa sidii caanka ahayd. Isaguna waa soo saaray oo heesta waxaa ku jirta qayb drama ah ama jilitaan ama riwaayad oo kale ah oo dadka lagu fahansiinayo xaaladda ama situationka ee heesta ka hadlayso. sidoo kale Sharma Boy waxaa moodaa wixii Soomaaliya iyo Afrika uu ku soo duubi jiray in ay tahay kakac macnaha, sababtoo ah hadduu wuxuu helay muusig fadhiya, muusig xiran oo buuq iyo sharaqaysan ku jirin, istuudiyo dhammaystiran, muusig aad macnaha beeskiisa ka dareemaysid xagge macnaha. Waxaan is dhihi karnaa Sharma Boy wixii hore wacwac u daa ninkaas dagaalkiisa, hadduu qalabku u baahnaa iyo elektroonikadii iyo macnaha teknolojiyada u baahnaa hadduu helay, ninkaas dagaalkiisa hadduu bilow yahay. Mustafa Dollar waxaan leeyahay heestan another level bay ahayd, aniga kuma dhegani muuqaalkeeda, qaabka u duubtay laxankeeda iyo weliba muusigeeda iyo weliba suuqgeynteeda marketingkeeda. Dabcan marketingka wuxuu ka bilowday dee muuqaalkii Black and White ka ahaa ee gaariga aad ku dhex jirteen ee aad duubayseen buu ka bilowday. Waxaan dhihi karnaa heestaas perfect halbeega tobnaad marka wax lagu cabirayo sagaalaad baan siiyey heestaas asbuucan. Kuma dhegini likes calafkeedii TikTok ka qaadi doontaa dhallinyarta TikTok jooga, muuqaalkii ama heestii qancisa bay qaadan doonaan, nasiibkaagii calafkaaga cunaysa. Sharma Boy waxaan leeyahay ciidankaagii TikTok ee awoodda lahaa waa joogaan, muuqaalka qaabka u dubteenna wuxuu ahaa another level. Oo United States macnaha United States of America adoo joogo inaa muuqaal jaajaabaya inaa ii keentid maba kaa filaynba. Muuqaalka waa diyaarsan yahay, laxanka waa diyaarsan yahay, weliba dhalinyartan sida wallaahigaa soo watay ayagana waa salaamahayaa, waa fartay ka xiran yihiin macnaha rag macquula soo xulatay. tahay kulley asbuucan baan ku xukmin doonaa ama TikTok-a kala saari doonaa heestantii awood badata. Intaas wixii ka dambeeyo reer TikTok-a u daaya ayagaa kala qaadan doona, tay jeclaystaan bay u badan doonaan. Waa yahay barnaamijkii maanta aan ku fiirinayay labadii heesood ee TikTok isku hardinayay, Mustafa Dollar iyo weliba Sharma Boy. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijku qancay oo qurux badan waa iga diyaar, adigana kumid qurux badan, like weliba subscribe. qalbiga hayska siin ciyaal dhee, xasuusuhu waa cadaab dhee, waxay cadibaa naftee dhee, macaashaqi ruux kastee dhee, qalbiga hayska siin ciyaal dhee.